kulan wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka kalsan. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Steve Nicol ayaa ka hadlay doorashadii Vincente Kompany oo ugu magacaabay Fantaj inuu yahay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Vincente Kompany ayaa dhawaan sheegtay in Fantaj uu yahay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League, wuxuuna yiri daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League aniga ahaan waxaan dooran lahaa Virgil van Dijk. Haddaba Steve Nicol ayaa wareysi uu siiyay shabakada caanka ah ee ESPN, waxaan qabaa inay adag tahay in la doorto Van Dijk daafaca ugu fiican taariikhda Premier League, sababtoo ah wuxuu ciyaaraa xilliga la joogo, taasina waa waxa uu Kompany diiradda saaray. Waxaan u maleynayaa in dhibaatada Liverpool ay caddahay, waxaana jiray farqi weyn ee dhanka daafaca damba. Laacibkii ugu fiicnaa Southampton ee horyaalka waxa uu ahaa ninka reer Holland, haddana isagu waa kan ugu fiican. Vincent Kompany waa uu saxan yahay Van Dijk, waa daafaca ugu fiican adduunka xilligan la joogo ee ma ahan horyaalka Premier League oo keliya. Van Dijk waxa uu soo bandhigay laba xilli ciyaareed oo aad u fiican, laakiin ma awoodo inaan sheego inuu yahay kan ugu fiican ee ebeda. Dhinaca kale, xidiga Edwin Congo Real Madrid u soo ciyaaray ayaa la xiray isagoo gacanta kula jiray fal la sheegay inuu ahaa ka ganacsiga daroogo, laakiin waa la sii daayay wax yar kadib. Congo oo ay da'diisu ay tahay 43 sano jir, una soo ciyaaray Real Valladolid, Levante iyo waliba kooxo kale ka hor intii aanu ciyaaraha ka fariisan ee aanu ku biirin telefishinka la yiraahdo Spain, waa telefishinka Spanishka ee ka hadla arrimaha ciyaaraha, ayaa lagu xiray xarunta la dagaalanka Mandooriyaha, waxaana in yar kadib loo ogolaaday inuu banaanka u soo baxo markii laga qoray warbixin. Wargeysyada ka soo baxa dalka Spain ayaa warbixino kala duwan oo ay ku sheegeen in sumcaddiisii ay hoos u dhacday ciyaaryahankan kadib markii booliisku ay gacanta ku dhigeen. Congo ayaa yimid waddanka Spain sanadka markuu ahaa 1999 oo Real Madrid ay lacag gaarisay 5 milyan oo euro ay kaga soo iibsatay koox la yiraahdo Juanes Clades oo ka dhisan waddanka Colombo. Waa waddanka Colombia ayaa xilligaasi waxa uu noqday laacibkii reer Colombia ee ugu qaalisanaa kadib markii uu ku fashilmay inuu la qabsado Real Madrid. Waxaa amaah lagu siiyay Real Valladolid oo uu ciyaaray 14 kulan isla markaana uu dhaliyay hal gool oo kaliya. Waxa uu markaasi kadib ku biiray kooxda dhiraado waa kooxda reer Portugal ee Vitoria oo uu u dhaliyay 10 gool, wuxuuna u sii aaday ama loo sii gudbiyay kooxda dhiraado Toulouse oo waddanka Faransiiska ka dhisan. Intii uu joogay waddanka Faransiiska, Congo waxa uu u dabaaldegay hal gool oo kaliya kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay Real Madrid oo u sii dirtay Levante oo uu ciyaaray muddo 4 sanadood kooxda la yiraahdo Sporting Gijon iyo waliba Recreative del Health ayaa ahaa labada kooxood ee waaweyn ee ugu dambeeyay uu ciyaaray kahor intii aanu kubadda ka fariisan sanadkii 2009. Dhawaanahan ayaa lagu arkayay garoomada isagoo xiran fanaanada Real Madrid oo uu ciyaaraya kulamada haliyeeyada oo qaaraanka lagu aruurinayo. Hase yeeshee, shalay ayay sumcadiisa soo xumaatay markii loo qabtay in uu daroogo ka ganacsanayay. Ugu dambeyntii, wadaxaajoodka u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Juventus oo ka kala dhisan Spain iyo Italy ee ku aadan sidii ay u kala wareegi lahaayeen laacibka qadka dhexe ee Miralem Pjanic ayaa sii socda, waxaana kooxda reer Catalonia isku dayaysa in ay hesho xal suurtagelinaya in ay heshiis ay labada dhinac ay gaaraan. Barcelona ayaa doonaysa in Miralem Pjanic uu xilli ciyaareedka dambe ka mid noqdo laacibiinta ay ku dagaal galayso Barcelona. Waxay soo qorsheheeda xakameynaya in aanay rabin in lacag kaashay ay u shubto kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan waddanka Italy oo ay ka doonayso ciidigan. Sida uu qoriyo wargeyska The Marca ka soo baxa waddanka Spain, Barcelona ayaa waxa ay soo bandhigtay ama u soo bandhigtay Juventus in ay kala doorato 5 ciyaartoy oo ka tirsan kooxdeeda oo u dhigma Miralem Pjanic, waxaana ugu
horeeya kuba sameeyaha reer Brazil ee Arthur oo horey lagu amaanay inuu leeyahay qab ciyaareed ku haboon kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kubad isku dhiib iyo kalsooni badan oo ku ilaashada kubadiisa soo bandhiga. Arthur ayaa la sheegay in uu diidan yahay inuu tago Juventus oo iyaduna waa arkaysa in laacibkan ugu mudan yahay ee ay waa in laacibkan uu yahay kan ugu mudan ee ay ku bedelan karayaan Bijanic. Hase yeeshee wararka laga helayo Barcelona ayaa waxay sheegayaan in kooxda reer Spain aanay laacibkeeda ku qasbi doonin inuu Juventus u wareego oo uu heshiis qasab ah uu noqdo. Difaaca reer Portugal ee Nelson Semedo ayaa isaguna ka mid ah ciyaartoyda Barcelona ay u bandhigayso Juventus oo iyaduna la rumaysan yahay inay daneynayso in ay isku xoojiso khadka daafaca. Ivan Rakitic oo heshiiskiisa Barcelona uu sanad kaliya ka harsan yahay ayaa liiska ku soo baxay, waxaana ku weelinaya Arturo Vidal iyo waliba difaaca Jean Clair Tadibo oo amaah ugu maqan kooxda reer Germany ee Schalke 04. Dhinaca kale, hadii Tadibo uu tago Torino, waxay Juventus ogolaan doontaa in uu iska tago difaaceeda Daniel Rugani oo isaguna ay suuragal tahay in uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xubinta ciyaaraha waa nagaanta.